wadooyin kaasi ayaa ay iyaguna ku dabaaltegayaan oo waa qayb kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybaha mootooyinka iyo waxaana dhaali doona mar dhow hub iyo waxyaalihii kala duwanaa ee loo maray ugada duwan oo dhawaadii ay hidayaan ayaa halkaasi ku soo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taasoo waxaa dhamay hubka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u adeegsado daafacaadda ka kooyo cadanka Soomaaliyeed shaqa iyo halaga baaba'a uu ku baday ee cadanka Soomaaliyeed u dilay in uu kaga ka mid ahbu keena u soo xadgudo dhawaadi ayaa kiidaya hubkaasi hubku aad iyo aad ayaa ugu noocyaday weynuna si aad iyo aad ay ula dhacayaan marka ay arkaan ciidamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed halkii ay adeegsanayeen ee daafaca dalka hooyo adeegsanayeen kala duwan oo halkan lagu soo bandhigay oo qof walba oo ka tirsan dadkaasi hay'adaha kaga gadaaman gegidaasi aydin aragtaan ayaa shuuriyay ay si dagdagaysaa shucuur wadanimo dhawaadhida aydin aragtaan waxa ay kiiyaan hubkaasi madaxda wax laysa regmaada cadowga ayaa loogu talagalay cadow kasta oo dalka Soomaaliyeed u saxba in lagu baabiyo waa nooc kale oo iyaguna dhawaadhi kale oo hor ah oo iyaguna jeeya madaafic kale gadiidan dadweynaha ku dadaaman hareeraha kala duwan ee gegidan ay soo marayaan ciidamada qalabka gaar ahaan xagga dalka Soomaaliyeed qaybihii ugu dambeeyay waa hubka waxa ay yihiin qaar aad iyo aad u faraxsan sida fiican ee wanaagsan ee halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga muusayaan in ay diyaarka ugu yihiin daafacaadda dalka hooyo iyagoo adeegsanaya hubkaasi casriga ee madaafiicaasi aydin arkaan ay kala yihiin ee ay jiidayaan dhawaadaasi kala gadiyan qaar waxay leeyihiin hubkaay qaar bartaay qaar kala noocnooc dadku waa idin aragtaan qaar waa ay fadhiyaan qaarna waa ay tagayn welima dhadhawaa ee waxaad aragtaa in ay soo daba xidhiirsan yihiin hubkii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa iyo halka uu ku dhammaado laamiga ee idin aragtaan ay soo daba xidhiirsan yihiin waa qaybo kale oo leh ka tirsan hubka halkan ay ku soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan rogta weyn hubka rogta loo yaqaan waa hubka meel fog wax ka dila ee baabiya cadowga korkiisa ku gubay baabiya ku walaciya waa hub aad aragtaan isagu ina uu yihiin koomadeeyahay aawatasi koomadeeyahayaas oo kale waxaana la mid ah koomadeeyahayaasha oo kale oo cadowga ayaa uu meelaha uu ku baabiya ku walaciya weynaha faraha badan ee maanta daawatada ka soo qayb galay jihada ayaa markii ay arkeen hubka faraha badan ee maraya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha daafaca dalka oo ay ugu riyaaqeen waa inay tartaagay hubka socda ay ma qodna oo hubka ay in aragtaan oo mid walba uu la socdo tartanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb kale ayaa soo bilaabmaya oo tartan hubka xoogga dalka Soomaaliyeed uu adeegsado hawlaha daafaca dalka xir iyo dhulba waxa ay yihiin kuwa lagula dagaalamo diyaaradaha waa hubka isagu soo daadiya diyaaraha soo xadba hawada jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya duumahaasi aydin aragtaan ayaa walacan xabadu dabada dhulka ayay soo dhigaatuga diyaarada gaari baa jiidaya daadida lifta diyaaradaha dhawaadhida jiidaya macaa waa kala macnoo kuwanina afar daayadi dhow qaybo kale oo hubka ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna hor loo dhawaadhi karo lix daagil ay jiidayo kuwaasina waxa ay saamanka waa tawaariikhda isla lifta diyaaradaha ee soo baxda iyaguna
لكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمكن من وأنا أقول لك أن أنا أقول يا رب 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 يا
diyaaradaha oo waa in aragtan sida ay gumaacada ay aan ka dhacay diyaaradaha kaana aad u weyn ayaa dadku leeyahay ama ka imaanaya xukunka Soomaaliya ee ku jira oo ka garan dadka ee ku jira arfad ee iyo ay noqon karaan iyo sida ka tiray in ay u gumaacada awooda Soomaaliya sida ay doonaan cadawgana ay ka yeeyaan diyaaradaha waa ka diyaaradaha wana waa buu hoos maray oo aha ciidamada Israa'iil ayaa dadkii kala galay arkan iyo aha saarayaasha wana waa tartan gaar ah oo dhisay laba ah good wana iyo mar gole ayaa ku dhayay anaaba ay tirayaan arkiga iyo qadin aad adawkani arkaya ayaan u soo hamadoodeen aad ka intoo ii kaceen in uu dalka Soomaaliya ku qaado weer dadweynuhu fagaaraha kan maanta aydin aragtaan daawadayaal fi'aadaha ayaa ay u daawanayaan waxyaalaha ay ku soo bandhigayaan halkan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybihii kaleba haatan ayaana iyadoo oo uun maaday fantasiyihii lagu diyaarinayaa sidii madaxweynuhu ugu ambaqay lahaa ee gegida uga ambaqay lahaa kadibna madaxda kale kadibna dadweynaha ciidamada aydin arkaan ee bank ayaa u diyaar ah salaantii dahdi daawanayay fantasiyaha baaldega kood iyo labaatanka oo ina aad imbeeda kumbaarga Soomaaliya taalin xamed iyo qare oo salaamay madaxdi kale ee ka tagtanay sabiyay dowladda oo ay weliyaan madaxdi kale madaxweyne xayir kale kumiye iyo madaxdi kale ee kala fadhiga iyada waxaa uga degaya haadan talaanada dabuuqa isaga oo socda cadaadigii loogu talagalay fantasiyi ka dambe markii uu dhamaaday ayaa aydin arkaan iyada oo madaxweynuhu uu sii jeedo haadan goobtii laga bixi lahaa iyada oo barnaamijkii fantasiyaha intaas ay ku dhamaaday madaxweyne ee dalalkiyada iyo madaxda kaleba haatan waxa ay u ambaxay yaan halkii baa ay raali lahaayeen madaxdi kale oo ku dhigaynaysa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya qabeeyaa mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed dalkiyaad dalkiyaad oo baabuur furay haatan waxaa la ogeeyaa in uu dhaqaaqo baabuur madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya iyadoo fantasiyaadku u tabay ay ku dhamaadeen madaxdi kalena ay sii dhigaynaysa madaxweynaha dhaqaaqay
qaadigii ayaa dhaqaaqay dakhweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya iyadoo caabta jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya uu ka babanaayo waa ay idin aragtaan madaxweyne jaaladiyaad iyo madaxdii kale oo xota intaasinaha uu ku dhumaaday kamardihii loogu talagalay garaha 12 October 1983 dadweyne aada u fara badan oo kumanaan ah ayaa ka soo qaybgalay maanta gaar ahaan 12 October ee guurada Vietnam ee wadada gacanta 12 October 1983 iyadoo lagu soo bandhigay qoraallo fara badan iyo sawirro fara badan oo lagu sharxay goobta garaha 12 October waa ciidamadii miisiga gaacayay oo haatan iyaguna anbabaxaya